kulan howleedkan oo u furay guddoomiyaha baanka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ahaa mid ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa xeerka xawaaladaha Soomaaliland xeel nambar 682019, waxaana kulankani ka soo qayb galaya maxaadir ku ah mas-uuliyiinta xawaaladaha iyo baanka Soomaaliland, aqoonyahanno iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka bangiyada xawaaladaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee baanka dhexe ee Soomaaliland, mudan Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, iyo agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee Soomaaliland Axmed Carwo, iyagoo faahfaahiyay ujeedka kulankan iyo waxa uu daaran yahay xeerka xawaaladaha Soomaaliland iyo muhiimadda uu leeyahay dhaqangelinta xeerkani bulshada Soomaaliland. Waxyaabaha dhaqangelkiisa kowka ah waxaa ka mid ah in xeer hoosaadyadii ka farcamayay isagana waxbay la diyaariyo. Marka maanta waxaanu garab wadnaa xeer hoosaad la dhaqdo reporting guidelines, marka qaabka ay xawaaladuhu usoo riboot garanayaan financial statements ee caadiga ah ay iska garanayaan, waxa xisaabeedka iska garanayaa ahaa tusaale ahaan balance sheet-ka, xaashida la yiraahdo income statement-ka, profit or loss statement, xaashida la yiraahdo cash flow statement. Marka saddexda xaashida waxa weeyaan waxaanu diyaarinay guidelines isku wada mid ah oo dhammaan xawaaladaha ka ugu weyn ilaa ka ugu yar xawaaladu isku size ma aha ee midaynaya oo waxa weeyaan bankiga dhexe qaab hab xisaabeed standard oo isku wada mid ah ayuu insha Allah uu hadda ku soo jeedin doonaa. Anteed inaynu yeelano system inaga dhexeeyo standard oo aynu ku wada wargalo, aynay cid walba u feera oo aanay noqon xawaalad waliba si gaar ah inaan ula macaamilo, laakiin macaamil siman oo chaanis siman oo cadaalada oo informationka aanu doonayna mid uu ahaado oo idinkuna sidaasi aan ugu la shaqeysaan oo aanu insha Allahu ta'ala wadanka horumarka gaadheen inay wanaagsan oo kor uga qaadaan wada shaqeyn baan inoo rajaynayaa. Guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliland Cali Jaamac Baqdaadi oo isna kulankani ka hadlay ayaa tilmaamay xilliga xeerka la geeyay golaha, waxaana ugu dambeyntii halkaasi lagu soo bandhigay hanaanka lagu dhaqangelinayo xeerka xawaaladaha Soomaaliland. Xeerkan xawaaladaha waxaa baarlamaanka la geeyay 2015 afar sanood buu ku dhex wareegsanayay, bishii horaan filayaa in la ansixiyay. Inta uu xeerkaasi ku dhex wareegsanayay golaha wakiilada, dhowr xawaalood baa kacay oo weliba waaweyn. Dadkii hantida ay u hayeen weli qaar baa lacagtooda baa doonaya meel ay ka dhacday shirkadahaasi. Iyo markaa xeerkani wuxuu imika hagaajinayaa wixii goldoloolooyina, waxaanu xuuqsinayaa depositoriska, waxaan leeyahay dadka lacagta soo marsada saddex qodob ama saddex article oo ku jira xeerka oo muhiim ah ayuu maan doonayaa inaan yara highlight gareeyo. Article number 4 oo ku jira xeerkan wuxuu tilmaamayaa muddada ay xawaaladu lacagta haysan karto, waa 2 bilood. Xawaaladu wax ka badan 2 bilood ma haysan karaan ama ma hayn karaan lacag, ama waa inay ku celiyaan cidii lahayd ama waa inay central bank u soo gudbiyaan inay lacagta hayaan si aan ula socono. Artikalkaasi waxa kale oo uu tilmaamayaa inaanay xawaaladuhu deposit hayn karin. Waxaa jira article number 8 wuxuu ka hadlayaa security deposit ama lacagta banka dhexe ka haynayo xawaalada, waa haddii ay kacdo, waa haddii albaabadu xirato, waa haddii lacag bixin kara weydo kareemis, ayaa loogu talagalay in lacag laga hayo. Marka xawaaladda localka waxaa looga baahan yahay inay $420,000 ama 1 billion Somaliland shillings, waa 1 billion buu xeer ku dhigayaa. Axmed Daar Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.